wasaaradda maalgashiga Soomaaliland ayaa waxay ka jawaabtay warar maalmihii ugu dambeeyay la isla dhexmilayay oo sheegaya in wasaaraddaasi la gashay heshiis baan aan ka diiwaangashanayn waddankaasi Jeynaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga arrimahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yiri: "Inaan idin cadeyno, wasaaradda maalgashiga madaxweynuhu dhawaan aasaasay markuu xilka la wareegay. Ujeedada loo aasaasay dhowr jeer ku celinay waxa weeyaan in la dhiirigeliyo maalgashiga, in la soo jiito maalgashiga dibadda, iyo in la fudeeyo markaa maalgashiga ama facilitation lagu sameeyo. 18-kii bisha ayaa dhawaan bishan iminka ayaan heshiis isfahan heshiis maaha halkan runtii maadaama war khaldan lagu qoray jaraa'idada iyo websaydada inaan saxnaan jeclay waxa weeyaan isfahan ama memorandum of understanding wax laaya kala seexdeen markaa wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo bankiga Maxstar Bank. Qofkuna runtii markuu wax qorayo dee waa xaqiiqda ku salaysan inuu qoraa wanaagsan maaha inuu xun iska qoro maaha. Laakiin Maxstar Bank wuxuu sameeyey markaa wadamada jaarkoo dhan uu soo maray muddo 3 sano buu runtii baadhayay Ethiopia, Kenya, Djibouti, wadamo badan. Waddankeenni markaa ka helay markaa uu noqon karo wadan runtii khayraadkiisa iyo nidaamkiisa waxyaalo badan la isku halayn karayo. Annagu mas-uuliyiintii waddanka uga mas-uulka maadaama nee maalgashiga oo shirku nagu hoggaaminayay markaan isla eegnay. Isfahankaas aan la seexanay waxaan idhi welcome waddankayga kaalaya. Haddaad lacagtiina gelinaysaan kaalayaan oo kaalayaan isla eegnay. Meesha ugu badan ee social media-na ku jirtay kuna runtii aad doonayseen. Dee mas-uuliyiin buu bankina leeyahay oo halkan u joogta waa saragtay maalmaan inaa weydii warameen. Annagu dee qaran baan leeyahay waan kasii sareyna markaa kuwa aad la soodashan. Markaan cid heshiis la gelayno, markaan cid isfahan la gelayno ama wax la seexanno, dee qof iska socdo aan la gelayn dee xoolo ma seexanno. Qof jira oo aanu hubinay jiritaankiisa runtii ayaa dowladdu heshiis la gashaa. Laakiin anagu imika isfahankan aanu seexanay laftiisa waanu hubinay bankigana markaa banki inuu jira yahay in kale. Maxstar Bank qaybo kala duwan buu leeyahay, waa bank caalami ah, waa kambaniyo fara badan oo markaa adduunka dee maalgashi ka sameeyey, qayb maalgashi uu leeyahay, qayb ganacsi uu leeyahay, wuxuu leeyahay markaa xarumo kala duwan buu leeyahay. Xaruntiisa ugu weyn waa Colorado oo Mareykanka, Hong Kong uu ka rejistar gareysan yahay hore inay tuseen maafilaya mas-uuliyiinta banku. Waxaa jira markaa London oo waddanka Ingiriiska uu ka rejistar gareysan yahay. Markaa idinkuna saxaafadaha lafteeda markuu qof saxaafadda ka mid ah qoro kuwiina kalena adigkuna baaritaan samaysaan baa runtii wanaagsan. Ayaguna dhankooga ka hadlay mas-uuliyiin sheegay inay halkan wakiil uga yihiin bankaasi waxna hadaladoodii ka mid ahaa. Maartay dee xikmad badan kuma fadhiyo, waa la diiwaan gelin karaa shirkad, laakiin shirkadani ma tahay mid jirta oo xaqiiqa. Taani jawaabteedu waxa weeyaan haa, oo way jirtaa, waa xaqiiqo, waayo meelo imika Asia ka mid ah Malaysia iyo ay ka mid yihiin Sri Lankaba way maalgelisay. Ta kale innaga oo keliya maaha waxay ay doonaysay xiiseynaysay in ay Afrikada kala gasho oo qayb Afrika iyo qayb Aasiyaba way leedahay. Markaa Senegal bay tageen oo ay iyada lafteeda imika arrintan oo kale ka wadaan. Djibouti way tageen, waxa kaloo ay tageen iyadana Ethiopia. Marka ariga dee muragga keenaya ah wasaaraddu sidii dowladdeenni aynu ceebaynayn xukuumaddeenni Soomaaliland inay waa jaahil oo waxba garan mayso oo niman baa isaga soo galay maarti faashlayaala oo dee aan doonaya in ay iyagoo dee aan waxba meesha ku haynin qowlaysataa oo doonaya inay idaha waxbaanu dila gelayna. Taa jawaabteedu waxa weeyaan dadkani qowlaysatana maaha, faashlayaala maaha, waa dadka lacagtaa shiina sida waxay dowladdeena la galeen Soomaaliland waxa weeyaan waa is-afkarad in maalgashi la sameeyo. Innaga lacagna inaga dooni maayaan oo dadka lacag ka qaadan maayaan sidii chief oo chaqdii lacag inaga qaadan maayaan. Dowladdeena lacag ka dooni maayaan uma leedahay xisad keena lacag oo aadna maalgashataan. Wadeedna sida ay noqdaan niman dee la baxsado oo la yaaca waxa weeyaan waa niman sahan ku yimi. Marka waxaan doonaynaa inaan warbaahinta u caddayno in kow
ay jirto shirkadani shirkad liinta shirkada Maxtr IT Trading Company oo ah shirkada ka wakiilka bangiga la yiraahdo Maxtr Bank ee heshiiska la galay wasaaradda maalgashiga een waxaan doonaynaa inaan halkan ka cadeyno in bangigan uu yahay bangi register gareysan oo laysanadiisa haysta oo jiritaankiisu uu yahay wax sugan oo laga heli karo internetka laga heli karo muxuu ahaa website-ada Mareykanka ee laga eego in ay jiraan bangiyadu ama inay jiraan shirkado sidoo kale waxaan halkan ka cadeynaynaa inay yihiin shirkad inay ku leeyihiin shirkado kala duwan oo internetka iyagana laga heli karo laysanadoodana ay mekaanisadu tusi karno waddanka Ingiriiska sidoo kale Hong Kong iyo mainland China sidoo kale Malaysia mid uu la daayay muxuu haatan inuu halkan ka abuurnay marka qoladan wax weeye marka koobaad ay dalka yimaadeen markani ma aha run ahaantii markii koobaad ay dalka yimaadeen intii aan anagu la kulmin waxay yimaadeen laba jeer hore iyagoo qiimeyn marka ku sameeyay wadamada Afrika ee maalgashiga ay ku sameyn karaan marka ilaa imika de waxa wasaaradda iyo muxuu aha shirkad iyo bangigu ay wada galeen wax weeye waa isfaham Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.